doorashada marka isbedelka ee qaranka NDP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo higsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeena iyo dadkeena. waxaan diiradda saari doonaa haddii ilaahay idhaahdo ama uu saarayaaba maalgelin ilaha wax soo saarka sida uu wasiir maareeye sheegayay si aan u gaarno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo miradhala. qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna iyo xirfadaha iyo kartida dadkeenna si aan u gaadhno horumar waara. waxa uu soo saari doonaa haddii ilaahay idhaahdo qorshayaal, kani waa qorshihii ballaarnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa haddii la yidhaahdo habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka hawlwadeenadeenna saan sheegay soo tababartay oo ay caawinayaan insha allah khubaro kale oo adduunka ah. annagoo adeegsan doonaa habka loo yaqaano laabiska ama shaybaarka oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska haddaan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda, hadday noqoto private sectorki oo muhiima, iyo hadday noqoto our partnerski inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fikirno, then aan dhahno iyadoo si sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, iyo kalluumaysiga, iyo maxaan ku dhahaa energy-ga, iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructure-ka intaba, in waxaa waaye iyo maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo environment-ga sidii isagana mitigation loogu samayn lahaa, resilience-na loo samayn lahaa. intaba inta laysu tago oo laga fakero in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyay, kana document laga diyaariyay bankable projects. marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay isugu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa, inay caddahay. qofka soomaaliga shilinka uu bixinayo investmentka isku samaynayo, awal hore waa sii la sheegay, qof waliba miguu meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meesha aan aadaynaa maanta joognaa berri halkaas oo dhaqaaqaynaa oo la ogyahay. marka intaasoo dhan oo iskaashanaya donorska waan u fududaynaynaa iyagana in loo fududeeyo oo la yidhahdo seen inin caawiyaa sidan, maxaa ku priority ah waxaan soomaali awn soomaali led marka la leeyahay macnaha waa sidaa wax annaga naga soo gaayay inaan dadka u sheegno nahno meeshanaan xanuunaysa baaritaan baan samaynay oo waakan. marka waxaan nala daweeya meeshay ka soo baxaysa waa meesha, waana mahadcelinayaa. waxaana rajaynayaa inay qayb libaax ka qaataan dhaqangelinta iyo maxaan ku dhahaa taabagelinta qorshaha. qorshihii hore lasoo sheegay wasiirku akhrinayay iyo maxaan ku dhahaa iskuduwaha programkan iyo wasaaradda runta ay si fiican inoogu soo bandhigtay qorsho wanaagsan buu ahaa, laakiin maadaamu dhammaaday waxaan ka qaadanay cashiraan ka baranay, wax badanaan ka baranay. marka wixii
aanu aragnay in oo daldaloole ka muuqday kara lagu kabay kara buuxiyey marka waana qorshaanu aragnay in uu ku haboon yahay kagana haboon yahay kii inuu marka hore inclusive yahay oo dhammaan dadka oo dhan isugu tageen number two in uu ka jawaabi karo su-aalaha adag oo kii hore hab statement dheera laga yaabo inuu wax badan isaga qornaa laakiin kan wax walba inay ku caddahay yaa fulinaya lacagta lagu fulina xaggee ka timid intay tahay wax oo dhan inay ka timid iyo inuu asaga aan ku dejinno qorshayaasha sanadkii loo fulinayo wasaarad kasta ay fulinayso waxaa intaasi dheer qorshahan wuxuu haystaa wasaaradaha oo dhan dad loo taabaray oo wasaarad kastaaba waxay leedahay dad qorshahan advocacy u sameynaya oo dedication ka u sameynaya oo qorshahan u taagan siday u fulin lahayeen marka asagu waxyaabahaasoo dhan baa runtii ayaa lagu dhisay iyo fursadahaas marka qorshaha isbeddelka qaran wuxuu muujinayaa sida aan ugu heelanahay in aan gaarno horumar dhab ah oo ballaaran isbeddelka aan hiigsanayno wuxuu horseedi doonaa haddii ilaah idhaahdo horumar waara bulsho aqoon iyo xirfad sare leh iyo mustaqbal ifaya oo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed ay yeeshaan waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan wasaaradaha waaxyaha hay-adaha kala duwan ee dowladda in ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee n t b isku xirnaanta iyo wada shaqayntu waxay muhiim u tahay in la gaaro himilooyinka n t b aan ka leedahay waxaan sidoo kale ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka oo halkan fadhiya oo runtii sida la sheegay aan uga mahadcelinayno dadaalka ay nala soo qabteen inay nagala shaqeeyaan dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo taabagelinta qorshaha isbeddelka himilooyinka ummadda soomaaliyeed ee ay n t b xambaarsan tahay waxay isku bedeli doonaan xaqiiqo la taaban karo marka aan si wada jir ah uga wada shaqeyno innaga oo hiigsanayna in aan gaadhno qaran barwaaqa waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo isbeddelka maanta aan bilowno ayaa dhali doona miro ay gurtaan jiilalka berito aan ku bilowno geedisocodka aan ku bilowno geedisocodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhaba markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno qorshahana uu fuli doono haddii ilaah yidhaahdo mar kale waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin waxaana rajaynayaa innaga oo mid ah wada jir in aan ku guulaysan doono mar kale qorshahan aad iyo aad baad mahadsantihiin.